maanta taariikhdu tahay 28 bisha 9aad 2023. Meesha aan joogno waa u jeedaan waa meel ay isku soo biimeeyeen dagaal qabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqo ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaan aan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda wax aan ahayn dagaal qabayaashii halkan iyo meesha kaleba. Labadii dagaal qabay waxaan ahayn oo dib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yar oo fudud ma jiraan. Ilaahay mahadiis waaye, waa laga guuleystay. Markasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasi wanaagsan inaan uga guuleysano. Waa dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitir, wax ku dhow 7 kilomitir, 8 kilomitir meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen iyagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state. Intaba waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u horay ishortaagay, la dagaalamay dagaal qabayaashaas, kuna guuleystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey kuna guuleystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba waa isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dib u geysataan. Waxaan u diyaarsannahay fashilintiina iyo adinka inuu dhibka ku koobno, inaan nafteenna idiin hurno, ku badbaadinno bulshada nafteenna. Adinkuna dee waxaad u diyaarsantihiin inaad shacabka haligtaan oo dhibaato gaarsiisaan. Shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa mar walba iyo meel walba ay joogaanba inay ka foojignaadaan dagaal qabayaashaas, naftooda inay haligaan saakay u soo jarmaaday, inay la wadaagaan laamaha ammaanka xogaha ay helayaan si looga hortago meelahan iyo meel kasii fogba loogu qabto. Ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.